Hello, Cashirkan waa Cashirkiin inoo socdo ahaa Learn how to use Windows PowerShell ISE command. Cashirkan waxaan ku jirnaa sida loo qori lahaa script-ka adigoo isticmaalayo Windows PowerShell ISE command-ka. Cashirkan waa cashirkeeni oo aan ka hadlayno the certificate provider ayaan ka hadlaynaa. certificate provider wuxuu ka mid yahay asagana sidoo kale marka oo script-ka qoraysid Windows PowerShell ISE command waa inaad taqaanaa certificate-ka PowerShell-ka command-ka ISE-ga oo muhiim ah. marka anoo aan ku dheeraan marka hore let's jump into Windows PowerShell command-ka la soo baxayaa. marka ugu horeysa halkaas ayaan tegayaa. halkaan markaan tago waxaan la soo baxayaa Windows PowerShell ISE command-ka la soo baxayaa. halkaas ayaan ku taabgareynayaa PowerShell ayaan leeyahay. halkaa arkaysaan PowerShell-ka markaan la soo baxo halkaas ayaan halkaa waxaa ii soo baxay kernel user iyo local machine ayaa ii soo baxay. halkaa ugu horeyso RDB-ga halkaa remote desk oo arkaysaan. halkaas ISG trustkaas oo arkaysaan. halkaan ayaan waxaan kusii qorayaa waxaan ku qorayaa code kale oo aan ku ogaan karo certification-ka in yihiin unable ama disable wax ah. halkaa ayaan leeyahay get child item ayaan leeyahay. sidoo kale get child item markaan dhaho space ayaan siinayaa. waxaan leeyahay slash ayaan leeyahay path ayaan dhahayaa. path marka aan garaaco kabacdi certain ayaan dhigayaa. certain markaan dhigo waag ayaan leeyahay. laba option ayaa ii soo baxay saa u arkaysaan. optionka ugu horeeya waa kernel user iyo local machine weeyaan. local machine-ka ayaa siinayo wax la yiraahdo trusted oo machine-ka code-ka aan ku garaacayo in ay code-kaas uu trusted yahay. marka kernel user uma baahni. halkaas ayaan highlight gareynayaa ay ku qoran tahay local machine. enter ayaan taabanayaa. haddana enter ayaan taabanayaa. you can see all the certification restored-ka dhan aa arkaysaa. halkaa BS driver-ka wuxuu ku siinayaa certification-ka oo restored-ka ku jiro oo trustiga ah. halkaa arkaysaa ay ku qoran tahay trusted people address-ka oo arkaysaa disable ama disallowed oo arkaysaa remote taskiga oo arkaysaa. haddaba halkaa ayaan haddana waxaan kusii qorayaa waxaan ku taabgareynayaa get child item aan leeyahay. get child item markaan dhaho space ayaan siinayaa. waxaan leeyahay recurse wax la yiraahdaa isticmaalayaa. recurse markaas aan dhaho space ayaan siinayaa slash recurse aan dhigayaa. oo arkaysaa recurse-kaas markaan dhigo enter ayaan taabanayaa. wuxuu i siinayaa koodad badan saa u arkaysaan. koodad badan oo certificationada ama trustiga wax la yiraahdo i siinaya. haddaan kori hoos wado kori hoos ayaan u wadaa oo arkaysaa. haddaan u wado kori hoos trustiga ama certification-ka oo dhan. marka haddaba intaan oo dhan uma baahni. halkaa hoose ayaan waxaan ku qoranayaa get child item ayaan ku qoranayaa. get child item markaan ku qorto oo ii soo baxdo halkaasaan leeyahay space. marka aan taabto halkaasaan leeyahay include waa taabanayaa. wax include ma haysto. marka haddaba haddii aad include specifically code-ka aad rabtid haddaada gelin error ayuu ku siinayaa. saa u arkaysid error ayuu ku siinayaa. haddaba halkaa ayaan ku taabgareynayaa CLS. cashirkan marka waxa weeye waa cashir gaaban weeyaan. cashirkan waxaan ka hadalnay caawa waa maanta certification provider. haddii aad galaaskan ku cusub tahay ama galaaskan la socotid like-ta noo taabo share garee subscribe-kana noo saar komankaada ka bixi
komankaadu waa noo muhiim waa noo cashirkeena dambe